wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullah Heydane ayaa lagu muujiyey isbeddel lagu sameeyey hoggaanka ciidanka nabadgelyada madaxtooyada Puntland kuwaas oo maanta oo taariikhdu ay tahay 15ka bisha Janaayo loo magacaabay taliye cusub oo hoggaaminaya ciidamadaasi. Digreetada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullah Heydane ayaa lagu yiri marka madaxweynaha dowladda Puntland uu arkay qodobka 8-aad marka uu arkay aqoonta, kartida iyo waayo-aragnimada ciidan uu leeyahay. Marka uu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, waxaa madaxweyne Saciid Cabdullah Heydane oo taliyaha ciidanka madaxtooyada u magacaabay gaashaanla sare Cabdi Naasir Maxamed Muuse Shaati, kaasoo hoggaaminaya ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland. Waxaana wareegtada ka soo baxda maanta xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ay qayb ka noqonaysa isbeddel maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha Puntland uu ku sameynayay hoggaanka ciidamada qalabka side ee dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo mid ka mid ah muran uu ka dhashay kadib markii xilka qaadistii madaxweynaha Puntland uu ku sameeyey agaasimaha hay-adda difaaca Puntland ee BSF sareeyo guuto Maxamuud Cusmaan Cabdullaahi Diyaano la isku fahmi waayey, taasoo sababtay gacan ka hadalkii ka dhacay magaalada Boosaaso, isla markaana ahaa dagaalkii saddexda maalin qaatay ee weli aan xal loo helin, isla markaana lagu hawlan yahay sidii loo qaboojin lahaa. Arin cadda CBA Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.